golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ka tirsan xildhibaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya kaasi oo xambaarsan aragtida Soomaali weyn waxana uu si mugla uga qayb qaatay xisadda magaalada Laascaanood iyo mashruuca Soomaaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan xildhibaankan oo ay xukuumadu sii ogeyd kana soo baxay xisbiga wadani ayaa markii uu isharaxay la xiray waxana ay arintani ku xiriirsanayd inuu midnimada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeedo taasi oo ka hortag looga dhigayay warbixinteenana waxa aynu ku falaqaynaynaa qorshayaasha Soomaaliland looga soo horjeedo ee uu ku kacay xildhibaankan iyo sooyaalkiisa siyaasadeed Qaasim Aadan Saleeban oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya waxana uu xiriir qoto dheer la lahaa xukuumaddii tan hadda joogta ka horreysay isaga oo si weyn ugu dhex milnaa siyaasadda waddankaasi Mr. Qaasim ayaa waxa uu si joogto ah uga soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliland isaga oo in muddo arrintaasi u xusul duubayay hase yeeshee mashruuca Soomaaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan ayuu markii ugu horreysay qayb ka noqday isaga oo xisbiga mucaaradka ah ee waddan iska soo sharaxay xukuumadda Soomaaliland ayaa si arrintaasi ka soo horjeesatay oo xabsiga u taxaabtay arrintani oo si hoose loo dhameeyay heshiisyana lagu kala saxeexday ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu dambeyntii ay ogolaatay xildhibaan Qaasim inuu noqdo musharax ka loolamaya xisbiga wadani hase yeeshee waxaa jiray rag fara ku tirisa kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo lacagihii ugu badnaa ay Soomaaliya markaasi ku bixinaysay inay soo baxaan xildhibaankan ayaana koow ka ahaa waxana uu ahaa xambaarayaasha aragtida siyaasiyiinta ka soo horjeeda Soomaaliland jiritaankeeda ugu dambeyntii Mr. Qaasim iyo mudaneyaal kale ayaa codka kalsoonida ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyeen iyaga oo u doortay mudaneyaasha golaha wakiilada ah ee Soomaaliland kuwaasi oo ay ku dadaalayeen inay dhalinyaro dardar geliya qorshayaasha iyo nidaamka dowladda doortaan hase yeeshee lama mahadin doorashadii degdega ahayd ee dhalinyarada faraha badan ay ku xusheen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo ay xambaareen markii dambe mashaariic ka dhan ah nabadgelyada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaankani oo ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga wadani iyo qorshihiisii uu xambaarsanaa ayaa waxa uu ka qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana ay isku qoroqabsadeen oo jaanta isla heleen Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ahaa horfadhiyihii golahaasi sidoo kalena xambaarsanaa mashruuca Soomaaliland in laga dhigo goob nabadgelyada ka caagan xildhibaanka kan oo koow ka ah xildhibaanada Soomaaliland sida gaarka ah isha ugu hayso aragtidii Soomaaliyana aan ilaa iyo hadda ka xuubsiiban aaminsan ayaa waxa uu ka mid yahay ragga da'da dabadiisa ku jira ee Soomaaliya uga dhexololaynaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo uu dhaartay midnimada wadajirka ah iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ilaalin doono warbixineena soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa mudanayaal kale oo ka dhan ah Soomaaliland jiritaankeeda kana tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.